halkaan dakara la yiraa waa guska qubada ninki yar xogga sariirta ku caajisa loo sameynaya waa la siinaya marka sida uu adag yahay geedkaas uu adkaanaya insha Allah baashaan waa qubo nimcada Ilaahay nasiyay oo ay badan ku jirtay kamid tahay waxa weeyaan cudurro badan ay daawato mid koobaad sokortay daawato waxay daawatahay kaada marka waxay daawatahay naagaha caadada ka wareerta kuwa dhiiga ka qaldan yahay kuwa hoosta laga guba adiga kiliyaha iyo kaada marka wuxuu doonaa naqeer rag iyo dumar inta waa kaafinaysa caruurta isku kaadinayso haddii la siiyo kaadidaas waa kaafinta maayaan ragga amba igfishinka qaba amba yara tabardarida ay ku imaada amba biyaha ka degdega na waa kaafinaysa dumarka xagga taranka markii la yiraahdo waxay ka kaafinaysaa ugxaanta ay diyaarinaysaa midda dhimantay iyo midda xoogaad oo iska macquulkaaba waa soo diyaarinaysaa boqolkiiba boqol ay naqanaysaa insha allahu markaasu meeshaasu markii qofkii laba liitar amba saddex liitar isticmaala oo rag iyo haweenka markay sidaa isticmaalaan ninkaana shaawadiisa tayay u yeelaysaa iyo bologaraamkii laga doonayay naagtuna ugxaanta iyo waxay u diyaarinaysaa iyo xagga taranka markaas hadday isqaabilaan ayagoo saddex liitar isticmaala hadday isqaabilaan wuxuu ilaahay kala siiyo waa ilaahay awura la helaa laakiin waa boqolkiiba boqol intii aa aragnay way kala baxdaa midaan oo kaleeto waxaa la yidhaa madaxweyn waxaa loo isticmaalaa dhiikarka waxaa loo isticmaalaa neerbaha waxaa loo isticmaalaa neefta waxaa loo isticmaalaa naqaska waxaa loo isticmaalaa cudurka la yidhaa hiiqdheerta waxaa loo isticmaalaa burukiyatada xasaasiyada qufaca dadku xilligan waxay dhahaan jahli iyo reebaadiya madow dadka naagaha iscadeeyey ee yara xoogaa midabka ku xumaada sida qaldan u marsada daawad u marsaday saliiddana haddii meesha nabrada ay marayaan midabkeedu hore oo allugu talagalay u soo naqanayo wixii nabraana waa maasha allah sidaasi tanu noocaas weeye waxaa soo haray halkan dakara la yidhaa waa guska qubada ninki yar xoogaa sariirta ku caajisa loo sameynaya waa la siinayaa marka sida uu adag yahay geedkaas uu adkaanaya insha allahu isagoo weliba shaqada sariirta marka uu bilaabo waa isku daalinaya amaan yara markaa soo nabdaanna iska dhammaystirnaa ay isleeyihiin oo wax biyaa aysa soo degdegayn marka uu doono labada qofood naagtuna mudankeeda uu marsii karaa ninkana inuu maanta wax isticmaalay uu ku qayaasi karo intaasi ka koobanta waxaa la doonayaa sideedaba marba sideedaba dadkaanu markii ilaahay uu sameynayay waxba kama dhinayn amba taran ah oo ilaahay uu sameynayay amba taran ah amba tabaryari ah waxba kama dhinayn xilligaa dabban adiga yara ma waxay isticmaaleen adiga raashi dhacmay isticmaaleen moogii dadku maagii horo waxay cuni jireen dhacanka xoolaha iyo waxay isticmaali jireen iyo waxay isticmaali jireen baashka la yidhaaho dhacaanka xoolaha iyo shayga ka soo baxa dalka ay isticmaali jireen sidaas darteed markaan sidii baastadii briiska loo bartay saxaradii adkaatay baabasiir ay yimid markii baabasiir yimid qofka isku jiiraysay xaalku waa iska bariga dhexo noqoyay sidaas darteed marka waxay kaafinaysaa marka jirkii wasaqdi gashay ay ka kaafinaysaa marba haddii adiga cuntada la cunaya tan u badato adiga saddex liitar laba liitar laga isticmaalo xududdadu maasha allah waa furmaayaan wixii wasaqna waa ibtay ka imaanaysaa rag iyo dumar waxay noqdaanba waa sidaa madaxweyn middaan waxaa la dhahaa madax yar waa middaan ku faahfaahiyey oo xagga taranka loo isticmaalo tanu madax yaraa la yidhaa tanna madaxweynaa la yidhaa waa qeybta neefmareynka iyo kaadamareynka ay kala tahay tanu neefmareynka waaye iyo naagaha sida qaldan daawada u marsaday ee jirka ka xumaaday haddii ay sida saliiddii oo kale ay u marsadaan hadduu maadaama ay shiir badan tahay haddana kulli waxaa dhibaato ama ogtahay wax walba xanuunkaa ka daran haddii ninkaas loo isticmaalo maasha allah boqolkiiba sagaashan midabkeeda adiga masuuliyintarkaan haddii ku marsato midabkeeda maasha allah kadibna wuu iska dhalaysaa halkan guska qubada abadakar siday soomaali u taqaanaa
ولا جرجرة يا مركي الله جرجرو ولا دوبا يا سيدي اللوس بل دوبا عرض على إلى لنا يا على قتر يا ولا ثم أفر حبوا جوسال ودرا يا شاه أبى ملب كان أبى عنا على قدر صنايا هذه كان وحال الدنيا يا أمريكا لبا معلن ما هن داود دبيعي ويا ما هن داود أكيم كذا هو سلم مركي أو كذا ريم يسمى هن وحال الربا لباها بين يلا بس وح مركي استمع شو كبعدي أي واحد تركي سدريس ما قاعد وحال ده حسن محمود محمد وحد جوجات دم هذا حمرويني جاران كوان كملايكا نكي الدنيا يو نبركي واشن سجاشن صدني ياشن سديد سديد واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكلش سما ما شاء الله صح ما عزكش بس واحد كوش بتحير مفرم $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها